fadlan hadaba intayna barnaamijka horoosii gali waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe tirado jaliska ama gambaleelkana furato si aad wararka iyo wareysiyada isdaba joog aad u hesho haddii aad horow tiri ama aad u samaysay waad ku mahadsan tahay fadlan hadaad nagu cusub tahay mar labaad subscribe dhe jaliskana furo ama gambaleelka si aad wararka u hesho siina sheer garee bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta da wixii dhacay waa la wada socoteen in baarlamaankii saylad laga dhigay ciidamada la dul dhigay si qasab oo jujuub ah lagu meelmariyey xubno aan dariiq sharci ah ku imanin soomaalidu waxay tiraahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho komishankaasi xaaraan buu ku yimi xaaraan baanu ku joogaa xaaraan baana maxaan ku dhahdaa maanta lagu meelmariyey labada xisbi saaka way isu yimaadeen arrintaa wada tashi dheer bay ka galeen waxa u muuqatay in dimuqraadiyaddii soomaaliland maanta la gowracay madaxweynuhuna uu u bareeray inuu dimuqraadiyadda soomaaliland gowraco go-aankii labada xisbi ay qaateen iyo wada tishigoodii waxaa ka soo baxay waxay noo akhri doona abyan saxaafadeed mowqifka rasmiga labada xisbi mucaarid u cidiya wadani ee ku aadan komishinkii saaka sida jujuubka loo mariyey golaha wakiilada soomaaliland ugu horreyn waxa aanu shacabka soomaaliland sharafta leh waxaan u sheegaynaa annagoo ka xun in hanaankii geedi socodka dimuqraadiyadda ee soomaaliland oo ahaa mid ku salaysan dastuurka islamarkaana bulshada soomaaliland usoo martay dariiq dheer oo ay ku baxday waqti iyo hanti ummadeedba si loo helo doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku fadhida hal cod iyo hal qof in xukuumadda kulmiye ay godbeer ku riday gacantoodana ku gowracday sidaa daraaddeed waxay labada xisbi mucaarad ee u cidiya wadani caddaynayaan in komishinkii doorashooyinka qaranka ee la sugayey laga duway shuruucda dalka iyo shuruudihii uu xeerku u dhigay xulista iyo ansixinta xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka taas oo meesha ka saartay dhexdhexaadnimadii iyo garsoorkii ay xisbiyada ugu xaqsoodi lahaayeen haddaba kadib markii ay labada xisbi u caddaatay in xukuumadda kulmiye ay baal martay heshiiskii saddexda xisbi qaran ku galeen madaxtooyada ee beesha caalamkuna ku dhex joogtay islamarkaana ay caddaatay in golihii wakiilada laga dhigay saylad islamarkaana hantidii ummadda loo adeegsaday danaha xisbiga talada haya ee kulmiye markii labada xisbi mucaarad ku qanceen in madaxweynuhu uu burburiyey doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii dalkan ka hana qaaday ee soomaaliland ku soo caanamaashay islamarkaana u caddaystay nidaam kalitalsnimo waxay labada xisbi qaadaceen wada shaqaynta xubnaha lagu sheegay komishinka ee lagu keenay sifada jujuubka ah kaasoo loo maray dariiq sharciga baalmarsan ugu dambayn waxay labada xisbi ku baaqayaan shir wada tashi oo lagaga arrinsanayo xaaladda uu dalku marayo